magaalada ganacsiyeedka degmada wajaale waxa bilihii u dambeeyay laga cabsii qabay gubashada guryaha oo aad ugu soo badanayay waxana maalin walba gubta guryaha ay leeyihiin dad masaakiin ah lamana garanayo sababta ka dambeysa gubashada guryahani degmada wajaale bulshaduna waxay ku warheshaa hula cadabka iyo dhawaaqa gaadiidka dadamiska qof walbana wuxuu cabsii ku joogaa gurigiisa qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada wajaale ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay gubashada guryaha iyagoo bulshaduna ugu baaqay in la shaqeeyo laamaha amaanka si loo ogaado sababaha ka dambeeya gubashada guryahan waxana gubtay in ka badan 100 guri gubashada guryahani ayaa ahmed kusoo cusboonaatay degmada wajaale shacabkan oo la hadlayay telefishinka caalamiga horyaal ayaa bulshada ku nool degmada wajaale iyo ganacsatada waxay sidoo kale ugu baaqeen in la caawiyo dadka dhibaatadu ka soo gaadhay dabka isla markaasina aan haysan hoy ay galaan sidoo kale xilamaha amaanka ka codsadeen in baaritaan xoogan la sameeyo si loo helo waxyaabaha sababay gubashada guryahan waxaana hadalladoodu ka mid ahaa masiiba ku cabsatay dad baa ilaahay magaalada ku tixaamay dad danyara aan maanta waxay usay xuquuq dhisteen ba ilaahay ogaa ayaa guryahoodii baabeeno ku dhawaad 100 qoys ku dhow hadday tahay hay'adda barakacayaasha ee dadweynaha barakacadii waabaynta u samaysa hadday tahay ganacsatada iyo dowladda dhexeba waxaan leenahay dadkaa la soo gaadho bishii barakasnada ramadaan baa lagu jiraa ilaahay darsi loo soo gaadho hal isku naxariisto oo waxaan leenahay ganacsatada magaalada ugu jaale sakawaadka sanadka aad la baxsaan wajaala dhan ayay u dhaafin intaasaad idinkuna dambi dhaaf ku helaysaan dowladdana waxaan leenahay dadkaasi deg deg ah loo soo gaadho hadday tahay xagga amnigana wax na gubaya waanu fahmi lahanaa ilaa iminkee waxaan leenahay balada baadhisii magaalada ku filaan weyday balqo arrimahaasi ay dhiidayo wax ha soo faragelisaan leen oo arrinta ha soo gaadho wajaale oo caqabado fara badan ahay kusoo la soo darismeen guryahoo gubanaya oo aan weligood si hore loogu arag iminka u gubanaya si kheyraxada u gubanaya weli cid ka hadashay aynu talo ka yeelana tirina ayna jirin waxaan ku yidhi habeenkiina la ysilaalinayo uuno dabuun la yska ilaalinayo aroortiina biyola-aanu waxaan ku yidhi dadku ay u ordayaan sixirbararkiiba iyagana ku soo biiray laahay wajaale iminka xaalad xun bay ku waxaan kuli jirtaa marka kolley dowladda iyo xukuumadda ay khusayso waxaanu ka codsananaa inay waxyaalaha soo farageliso dhayle guryo fara badan baa gubtaa guryaha faraha badan ee gubanaya macnaha wax riisan oo caddayna oo la odhan karo runtii macnaha way sababeen ma jirto inta badan waxa gubanaya guryihii magaalada ma jirto wax bakhaaro ama mehrad shaqaynaysa oo gubanaysa maamulka magaalada iyo runtii cid kastana macnaha weli wax riisan cad oo laga soo saaray oo caddayna oo la odhan karo macnaha dabkaasi wuu sababay ma jirto inta haddii laga yimaado aniga shakhsiyan kula hadlayaa guri baa gubtay aan leeyahay gurigaa gubtay guri la dhisayay buu ahaa wax layidha ama dabuu ku jiray muu jirin wax caleeno oo macnaha agtaallay may jirin haddana runtii buu gubtay macnaha laamaha amniga iyo ciddii ay khusaysay weli macnaha kama hayo wax caddayna oo la leeyahay runtii waxaasaa gubay gubashada magaalada ka taagan jirtaa waa gubashada magaalada tog wajaale ka taagan iyo maamul aan baadhayn waxa magaaladii gubaya iyagoo ka mid a dadkii guryuhu ka gubteen oo magaalada dee kaga gubteen guryuhu dad badanna kaga gubteen oo guryuhu marayaan 200 u dhow yihiin guryuhu weli maalin qura intii dowladdu i timid may odhan yaa dabkan ka dambeeyey ma inigaa gubay maa layniga gubay sabab ka jirtaa mana jirto dad baadhaya guryahan waxa gubaya masiibooyin ayaa ka jiray magaalada tog wajaale taasi oo ah dabka oo aad unagu soo noqnoqday oo labada daamoodba saamay aad u saa'ida kuleh taasi u baahan bulsho isku duuban iyo dabkana waa masiibo hase ahaatee kolley cidun baa ka dambaysa dabkana bulshadan dadka waxa gubaya in la qabta ayaa munaasib oo dee waayadan magaalada tog wajaale waxa ku badan dabka hadday fal dad tahay inuu ilaahay dadkaa naga qabto dabkan waayadan wajaale aad buu ugu badan yahay waxaad arkaysaa kale ayay dhacaya shan guri haddana mar dambe haddana shan guri baa dhacaya hataa leyrka looma arayn karo waxaan leeyahay waa waxyaale ka waaweyn weyaan waxaan u arkaa waa wax cilmi ilaahaya dowladdana waxaan leeyahay war waxaan laska qaado oo dadaalka hala badiyo oo roontada hala badiyo oo z i dda hala badiyo oo bal hadday waxaan dad yihiin insha allah si dadkan loo ogaado ilaahay u khashifi doono hadday dad tahay aafo aad iyo aad u ballaaran ayaa kusoo kordhay markaa magaalada tog wajaale aafadaasoo ah markaa dab bilahan iyo maalmahan u dambeeyey guryuhu aad iyo aad bay u badan yihiin ilaa 200 markaa waa gaadhayaan shaawgeed waa masiibo waxa weeye in ilaahay laga baryo ay mudan tahay ilaahay subxaana wa tacaala la baryo ilaahay in la weydiiso inuu hawsha inaga markaa waxa badbaadiyo inaga dulqaado oo xagga ilaahay subxaana wa tacaala loo jeesto kulli masiibadan shacab iyo markaa dowlad waxbay cidna kamay gaabsan laakiin waa arrin aad iyo aad u ballaaran oo ka markaa waxa weeye inta maamulka ah iyo shacabka aad uga awood badan
ciidanka markaa qaabilsan dambiisku hadii habeen markaa way taagan yihiin oo hurdiyo chief markaa waxa weey meeluma soo marin waa had iyo jeer waxay sugan dhilada inta loo soo sheegay taa waxaanu doonaynaa in markaa waxa weey laamaha amniga in la shaqeyno oo shacabku markaa aad iyo aad arintan u guntadaan inuu markaa walaalaheena ay ku dhacday masiibadaas in laga warhayo bishii Ramadaan baynu ugu soo foodle dadka masaakiinta iyagana sidii markaa waxa loo taakulin laha loogana warhayn laha dad maalin walba taagan ama gubasho maalin walba taagan waadi dad tugo jaale waxaad moodaa in dabkan habeen iyo maalin baan qiyaas lahayn gubashada ee la fahmi lahayd meel uu ka socdo waxaan baaq u dareynaa dawladda Soomaaliland inay arintaas si baaristaan xog ku sameeyso waayo guriyaha habeenkii loo saxday looma hoydo dadkii waxay aamin lahayd guriyaha hoogay maalintii shan guriga ma lix guriga baa gubanay faqran baa dhacday oo jaale hay'adda barakacayaasha Soomaaliland online ah gurmad baa baahan tahay oo jaale boqolaal qoys iyo boqolaal qoys baa barakacay oo bananaanka yaala waxaan kaloo baaq u dareynaa dadka tijaarta ee wadanka inay caawiso caawiyaan dadka walaalahooda ee barakacay ee guriyaha bananaanka ka yaala dawladda lafteeda waxaan u leenahay yacna ha geysato si dadka loo caawin lahaa ee gacan loo geysan lahaa ee guriga lagu yeeleli lahaa si kastaba tee waxa iyaguna mar walba heegan ugu jira ciidanka dabdamiska hardiyaha habeenba u taagan baqtiinta guriyaha waxa iyaguna aan dhankooda aan ka gaabsan laamaha amniga oo baaritaan kala duwan wada laakiin ilaa hadda laguma guuleysan in la helo waxyaabaha gubaya guriyaha wasiid maxamed madar siidhana dhuriyal tv magaalada ganacsiyada degmada Togo Jaale